السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل من أحسن ميل الباجوكتان يسيك استون الله سعوتان هلكني والدنيا تواني فوات كلا سعوتان وركي وقدم بيا عالم كي يسومالي ذا وحبيني مو خميسة تاريخ دون عيكو بيغان تهي صدن كابيشة سقالة دي سبتمبر سنة كنا يهي لبدا كون لباتن إيا كود ميل الباجوكتان وحن هلكني دين كسو قدبين دورنا قدبر دور oo kala duwan oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia si gaar ah waxaan barnaamijkan ugu eegi doonaa laba qodob oo kala ah dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale to wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay ee wqooyiga waddanka Ethiopia oo holac aad u badanay oo ka kacay warar degdeg ah oo xasaasi ah oo xaaladda dagaaladii ugu dambeeyay la xiriira ayaan iyadana halkan idin ku soo gudbin doonaa muqaalkan asxaabtiina la wadaaga naguna soo biiro oo soo dhawaada bayska dunida 24 facebook follow dhaha asxaabtiina nala si wadaaga aad baan ugu mahadcelinayna asxaabta nala joogta ee nala jirta waad ku mahadsantihiin aragtiyadiina iyo fikradiina kala duwan ee mar walba aad halkan ugu soo gudbisaan aan ku bilownay dhinaca deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia waxaa ka jira doorashooyin doorashooyinkaasi laba ayay isugu jiraan deegaanka Soomaalida markayno feerino doorasho ayaa subaxnimadii saaka looga dareer isagu markii horeba deegaanada kala tii waddanka Ethiopia uu ka dambeeyo doorashadii ayuu hadda si toosa u galaya ee deegaanada kala to ee faraha badan ee maanta aan idin tirineen doorashooyin ka dhacay soo ka amxaaradu kamid yahay Dabuubku kamid aha Sidaama kamid aha Gambeella kamid aha Bishaangul kamid aha ee dhamaantood maamulo ayay dhisanayeen oo waxaa la dooranayay madaxweynihii deegaanka gudoomiyihii baarlamaanka iyo xubnihii kale ee halkaasii ee kula shaqeyn lahaa muddo 5 sano ee soo socota hadaba guud ahaan way soo dhamaadeen doorashooyinkaasi waxaadna moodaa in isbeddel waaweyn dhaceen dumaradu tiro badan ayaa ku soo baxay kuraasta ee waliba afayaanada baarlamaanka ee deegaanada inta badan dumar ayaa ku guuleystay deegaanka amxarada waa kan idin sheegnay isbeddel maamul ayaa ka dhacay deegaanada kale ee inta badan maamuladii hore ayaa sida ugu badan u soo noqday waxaadna moodaa in xisbiga ay talada waddanka Ethiopia haye barwaaqo oo guulo badan ka gaaray dhinacaasi marka la fiiriyo doorashooyinka inkasta oo dadka qaarkood ay leeyihiin cudnaba lama tartamine maxay guuleysanayaan ama ba aysan guuleysanayn deegaanka Soomaalida doorashada ka dhacday midaas iyada way ka duwanay waxayna ahayd doorashadii lagu soo dooran lahaa madaxweynaha deegaanka ee nidaamka baarlamaanka ama golayaasha labada gole ee federaalka iyo waliba golaha deegaanka kuwii u fariisan lahaa xubnaha ee xubno badan oo loo soo dooranayay dhinaca federaalka ayaa ku jiray oo inta badan degmooyinka waddanka Ethiopia oo 9 iyo dhowra ee 3 degmada hal xildhibaan ay federaalka ku leeyihiin marka xildhibaanadaasi waa la dooranayay dhinaca federaalka waxa kale oo la dooranayay xildhibaanada dawlad deegaanka ayaa iyagana la dooranayay oo madaxda kala duwan ay u tartamayeen doorashadu si isku mid ah ayaa deegaanada looga dareeray wax goobo oo dib u dhac ah gudiga doorashooyinka waddanka Ethiopia sheegin markii ay noqoto bilowgii iyana wada bilowdaan doorashooyinkaas laakiin waxa ay fiidnimada caawa soo saareen in deegaanada qaarkood si toos ah wali loo soo gabagabeynin deegaanana la soo gabagabey kuwa la soo gabagabeeyay waxa ay ku sheegeen inay dib u dhac koobani ku yimid waqtigana loogu daray lana soo gabagabeyn doono saacadaha soo socda deegaana dhowra ayay sheegeen inay taas iyada ka dhacday waxa ayna sheegayaan in gudiga doorashadu ay si habsami leh arrimahaas iyaga ay u soo gabagabeyn doonaan ayna u soo dhameystiri doonaan doorashooyinkani waxa ay noqonayaan kuwii ugu horeeyay ee waddanka Ethiopia ka dhaca iyada oo kala qaybsanaan aad u ballaaran ay waddanka Ethiopia ka jirto oo ay ugu horeeyso xisbiga talada haya iyo inay iska soo horjeedaan TPLF sidoo kale tan meelaha qaarkood caqabado iyo arqalada kala duwani ay ka jiraan guud ahaan waddanka Ethiopia dhinaca dagaalada hadii aynu aadno wqooyiga waddanka Ethiopia waxaa ka socda dagaalo culus oo lagu riiqmay oo aan waxba la isoola harin oo dhinacyadu midba midka kale to u doonayo in uu guul kama dambeysa ka gaar waxaad moodaa in dagaaladani dhammaantood marka aynu fiirino ay yihiin kuwii gabagabada dagaalka dhinacyada dhammaantood waxay ku dadaalayaan in inta aan la gaarin bisha Oktoobar ay dagaalka soo gabagabeeyaan TPLF waxay dadaallo xoogan ugu jirtaa soo gabagabeynta dagaalkaasi Oktoobar ka hor dawladduna Oktoobar ka hor dadaallo ayay ugu jirtaa waxay hadda dagaalada ugu xoogani ka socdaan oo gobolku isugu dhacay nawaaxiga magaalada Gondar
دیگان که آمحاره دا و گرهان کنفرت گندر وی لاجوهای دوره ای دگل دنی کس عضان آو ای ولی به سحق بدن وس عضان آو که هر رئیسان گندر دیار ده عیدن که ملیتریگ ودن که ایتوبیا یا عیدم ده غیر که ایا ست هوس و قیب قاضن ایا دگل کن دون یا نکوه ده تی بی الف این لاموقونیو معلومه لصور دافی و سعی دیشه گی نویسوح و گیسه نیسی این عیدم ده دگل که ست هوس و قیب قاضن ایان سیدی ای حال کسی دا وجو جلیسان لحیه نای دادال آد حوجن وجو جرن اگر ما دوباره که دخانت بلابن وحد مدرن عیدانی این لکل آورد بدن عضی آورن عدولدو ای آورد بدن لی مدن مدام ای دیار ده هست استعمالیان و دگل دنی ماری مال کدام است و کوسی کار قاضانی یا سوکر دیا وحنا ایسیان کل جوکسی لحین دگل دی ولی وای اصعدان یکو او ولی با سی عسلان یا مر با مرک کدام بیس دیگان کام حرض ای دگل دو قبضن معلمی لصور دافی کس عدین لکن هدا وحی فرین کلا تو او عصبی دور که معلومات لصور دافی و کفران تی حدود دو حیث دیگان دا عنفرت یا تکریگ وی دن دگل آد حق بدن کس عدان وحنا دگل کاسی یا فرین تاسی هر طلب بلابد عدمد ملیتری گودن که ایتوبیه یکو دیگان ک عنفرت او که وحده تی بیالف دونیا این ایدینا عن دگال حوک بدن که فرانسی ایدینا عن دیگان که امحاره دا ای او گاگسو عراران دگال که یه علایس که امر با مرکا کدن بیسه سارا یانا حل کاسی یه دا لوگوسو گبه گبهی که وحده تی بیالف وحا ای وده ابابو الادو حوک بدن او بابور حبک نوعی دیسه کل دوان حمبارسن ایو عید ما تیرب بدن ایه کسی عرورینا یانا دیگان دا ای دگال دو کسو عدان دولت فدرال که ودن که ایتوبیا یه دو نصیب داشت که لطو عر ایادول ایه دیگر نداشی دو نیست این ادامدن کوررتو ادامده هو انت وح ای ور رکل دوون مرول بکوقه دیان معلمه لصور دافی قابه دگل دو کس عضان وح نتیجه او هبای راتل تابن کر آردن عیدو ای کل جارن آلاده کر وی کل گولیستن مجرتو مرکل جره و خساره دو به حد و آردن عیدو سو کل جار لینا عن دگل دو کس عضا عن فرتا وح ورر کو شیعیان مادام او جادمو ی دبر جبن آهاین کوه دتی بیالف نه اینن آدوقو تبابو شیسنن مدوین کودن بی دگل دو لینا عن دگل دو عن فرتا این یجا هل کسی او علیس یا جب گونی اکسوجاره، لکن دن عن دیگان که امحاره دا ورر کوه حیشه گیان این کوه دا تی بی الف ای ولی گان تسرلی دهی، ایلا یه حدنای سنجرن عد کم و قونی سی دگل دا وقایع ودن که ایتو بی کسل، دگل دا نوع کوه دوفیسی دلی سوگداته، دن عیدونه آد مدام مدبمت که کلاتو این او کهرت دوفیس آدغ آک کلاتو اسکودیان و سنسو مرن ayaad mooda in ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda kala adkaanshahoodu ay aad u adag tahay marka la fiiriyo abaabulka guud ee dhinacyada ay sameynayaan iyo maalmo badan oo abaabula dagaal hal iyo laba iyo saddex bari intuu dhaco la isku jabo la isku riiqmo natiijo ay ka soo baxeen marka laga reebo dhimasho iyo dhaawac dhinacyada soo kala gaara oo dhul kala qabsada oo san jirin oo kala adkaansha oo san jirin kala guuleysi oo san jirin cid cid ka adkaanaysa ay san jirin waxay muujinaysaa taasi inay marba marka ka dambaysa xaaladu noqonayso mid waji cusub yeelanaysa dawladda federaalka Ethiopia san hore idinku sheegnay dadaalkeeda ugu badan waxa uu yahay maadaama doorashooyinkii soo gabagabeen maamuladeena la dhisay dawlad cusub oo isla jaan qaada si ay u dhisan inay dagaalkaas ka soo gabagabeeyaan kooxda TPLF waxay iyaguna doonayaan inta aan dawladdaas la dhisin inay kumuqooniyaan ay ku qasbaan maamulka abi axmed iyo xisbiga barwaaqo inay wada hadal ogolaadaan dagaalkan ay ku guul dareysaan culayskan la sii saaro sidaas si la mid ah waxay doonayaan inay cabsi gelin ku abuuraan dawladda oo haba yaraatay aysan dhicin maamul cusub oo la dhiso oo waxay isleeyihiin ka soo gudba dagaalada goobaha hadda ka socdaan oo gashana iyo ama guud ahaan wolo oo kale to iyo gondar iyo una soo gudba dhinaca indhisay qabsada gondar qabsada kadibna dagaalku han noqdo mid balaarto oo deegaanka oromada aad isgaartaan oo halkaasii wada jira dagaalka ha looga galo laakiin taasi way adag tahay aad bay u adag tahay marka si guud loo fiiriyo xaaladu hadda meesha ay maraysana la qiimeeyo way ku adkaan doontaa in ay guul la taaban karo dagaaladaas intay ka gaaraan ay magaalooyinkaasi qabsadaan sababtu waxay tahay dawlad cusub oo doonaysa maamul cusub inay dhisato شعب كينا أي وذقن عسو ديجان ندينا أي وذقن عسو ضد كينا أي وذقن عسو نمن كان نساء وذن كأحو كنت أي كأت كاتو أيام مشي جوكته أيقونا تابد الكذا أي دون يان
oo ah inay arintan iyada ay adkayaan waxaas oo dhan marka aan fiirino dagaaladu waxaad moodaa ilaahay hadda kuwa aan lagu kala adkaanin laguna kala adkaan doonin mudooyinka soo socda balse looba joogi doono cidda ay guushu raacdo iyo sida uu xaal noqdo iyo wajigan saddexaad oo aad u culus dagaalkiisu cidda ay guushu ku raaci doonto dhammaan bahda dunida 24 waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan.